ومناسبه لغو عليه مسار يقدوميها يقدومي كحيقين كدلن يرادة بأشرير عبد الهلولي أو لغو قبتي بغالة مقدشو نبادونا وحقرد وضياشا دقن كدلن يرو أهوين يقيبها كالدوان إبلوشادا أيها كسو قيب غالي كولن كعليه مسار كقدوميها دلن يرادة بأشا وغورينتي حفلة دا وحا داه فري نبادون أحمد محمد سلاد أرنت ميشا عن مانتا عنسكو ونمد وداه فرك عليه مسار ك dhalinyarada midowga dhalinyarada Reer Cabdi Hiloole ba meeshaan maanta aan isku nimid xogaa yaro taariikhan ka sheekeynaya muddi soo socotay arintaas rag baa ka shaqeeyay markii hore nin baa bilaabay runtii waa wax aad iyo aad u fiican in la midoobo wax la qabsado maanta qofkii Soomaalinimada iyo dowladnimada maanta wax yar ku dara meesha ugu yar qofkii nuqdi yar sameeyay maanta wax weyn buu qabtay gudoomiyaha marjaca dhalinyarada beesha Cabdi Hiloole Sayid Cali Sheikh Saciid Sheikh Ahmed oo isagana madasha ka hadlay ayaa ka sheekeyay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen dhalinyarada beesha hawshan waxay soo bilaabatay bishii Agoosto 2021 bishii 8aad 2021 shir ka dhacay halkan xaflad ka dhacday oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaradii markaas joogtay Muqdisho iyo dhalinyarada kale oo socota Gaalkacyo aya waxa la isku afgartay in la raadiyo dhalinyarada guud ee Cabdi Hiloole madan dadka ilaahay badii maantay oo dadkan ay kala joogan meelo kala duwan sida daraadeed barigaas waxa la qabtay gudi 15 xubnooda oo loo bixiyay gudiga isku soo aruurinta iyo raadinta ama midaynta dhalinyarada Cabdi Hiloole gudigaas waxa loo qaybiyay waxa ay 5 qof oo gobolka midug joogay iyo 5 qof oo joogay gobolka Banaadir iyo 5 qof oo joogay dibadda shay tobankii gudiga ahaa muddo hal sano ku dhaw ayay ku qaadatay inay shuruucdii dhisan sida daradeed waxaan ku tashanay intii aan hal marti ku boodnay gudoomiyaha gudoomiyaha ka xeynsa dooro laheen in aan bal shuruuc iyo nidaam iyo dadkii maanta batay isbarasho iyo waxba in la sameeyo gudigaasi waa dareemay kartaa bishii 8aad ee la yiri 2021 maanta waxa la mariyaa bishii 10aad 2022 la mariyaa waa sanadii 2 bilood in hawsha la qabanayo in hawl yar aheyn halkaas ka dareemi kartaa dhanka kala qaar kamid ah dhaqankii kulanka ka qayb galay ayaa soo dhaweeyay calee masaarka gudoomiyaha dhalinyarada beesha iyo gudoomiyaha ku xigeenka anaga marka waxa nagaga aadan odayaal ahaan marka ugu horeysa inaad iyahan baliyeyno idin kugu duceyno idin kala shaqeyno sidii kor loogu sii qaadi lahaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa fakarka fiican oo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeenka oo gudoomiyaha ku-xigeenka gabar laga dhigay oo aan ogahay sooyaalkii siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliya gabdhaha Reer Cabdi Hiloole inay meel sare kaga jiri jireen waxaan rabaa oo kale inaan Soomaalina ogeysiino ayagana ugu mahadcelinno dimuqraadiyadii la sheegi jiray adduunka laga sheegi jiray Reer Cabdi Hiloole bilaabay maanta xaquuqdii gabdhaha ay ku xigeen la keenay gabadhana ay xariirinayso gaaladii iyo dadkii oran jiray xaquuqda gabdhaha waa laga tagay meeshaas maanta ku harayaa la ogaado ambaliyan leeyahay wuxuu wanaagsan weeyay inaad shaqeysaan hadafka leedina cadeysta sanadku ugu horreeyay waxaad qabanaysaan istaraatiijiyada inay cadaato meeshaad ku socoto hadaan aqoon waxa wuxuu ka halaabayaa waa wixii sameeyay waa garay profile bay sameysteen wixii sameysteen ma taqaana shuruuc bay sameysteen ayaga taa u taala marka shuruucdaas oo dhan Soomaali garan waxa loo baahan yahay in laga dhiseelo waxba ka hor imaan doona caqabada ka hor imaan caqabada sanad Soomaali garan inaad ma taqaan jir iska lixisa laga rabo waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno heli holbo idin garab taaganahay sida odayaashu u sheegeen ba hadaan nahay hooyooyin iyo hadaan nahay gabdhaba gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen diyaar baan idin nahay inaan idin la shaqeyno soo dhawaada adinkana waxaan idin ka rajaynayaa kuwiinu haga wada fiican ugu toosiyo awl wada fiican waa ku soconay kuwii sii horumariyay inaad noqotiin baan idin ka rajaynayaa ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha dhalinyarada beesha Cabdi Hiloole Deeq Diif Sheikh Siyaad iyo gudoomiye ku xigeenka maanta la caleema saaray waa maalin aan u diyaar garownay inaan cadeyno natiijadii ka dhalatay afkar wadaageeni barkeysna isku tanaasulkii iyo sidoo kale isku daygi quruxda badnaa ee doorashada Soomaalidu waxay tiraahdaa quraanjo ururta bulac way jeedaa
وحنا من سنة هاي وحنا من سنة هاي قودان ريا عبد الولى كارهان دلني يرد ريا عبد الولى ومبدأ هان يمرقهان أمي دايسن سعد إسكداي سومالي ودنا ما أنتوا جامين كران وحنا أوتر كران وحنا ربنا إن مارك مرايض النقنو عد كستا أو هرمر دونيسة أما هكسنيسة إنه هرمر جارتو sidoo kale waxaan rabnaa inaan noqono tusaale u noqono een dhamaan dhalinyarada Hilowle sidoo kale dhalinyarada Sacad sidoo kale Habargidir Hawiye Soomaali inaan waxaan rabnaa dhamaan isku xirno sidoo nabadoonkeena sharafta leey sheegay insha Allah waa balan qaadayna Ilaahayna hanala garab galo Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeel TV Muqdisho